halka dami dhaqso. Meeshaana waa halkee? Druk, adiga ma taqaanaa meeshaan? Abuutul cumrigay ma arkin meeshaan xayaad, maxaad ii weydiinaysaa aniga? Murad wuu qiyaamayaa. Xayaad, ninka guurkiina ka hor adiga ayaa raalli kaa inaa isguuristaan. Kaale hadda maa bilowday, walaalka ayaa ikhiyaana iyo filimo cusub ay bilowdeena. Qaab kaloo looga fikiri karo ma wala hambo. Xayaad kaale yaaqe, adiga intee u xarka goosatay? Tartiib socod badanaa tan. Degdega dhaaf yaaqe, isugu aan ku yimaadeen. maxaa rabta adiga? Ninka aad guriga soo gashatay iiguwa adiga yaa tahay? Waxaan ahay marwadiisa, naagtu asaga qabay. Murad! Murad, banaanka u soo bax! Murad, badda washadeetay, walaalkay fursad siino. Xayaat, halkan maxaad ka qabanaysaa? Adiga beenta iyo qayaanada zaa'id ayaad u necbaneed, sax? Isdeji, Xayaat. Waan ku weydiiyey, adigana waxaad igu dhahday waxba ma jiraa. Sidaan maxaad iigu samaysay? Ii sheeg. Waa maxay xaaladahan bullshitka aad ku hadlayso? Qalad ayaad galaysaa runtii. Sidaan inaad iila dhaqanto ma ahayn, Murad. Maxaad sidaan iigu gashay? Nacaybka adii qabtii laarkan miyuu gaaray? Qalbigayga ayaa dab ku shitay adiga. Waad na ciqaabtay, soo ma faraxsanid hadda? Aniga hore ayaan kuugu sheegay, haddii adiga arsanayso inay ani adiga noo kala dhammaanayso. Waana kuu sheegay wejigayga dambe inaadan sii arki doonin.